kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan halkani waa telefishinka qaranka ee studiogiisa magaalada hargeysa oo aanu alaaba barnaamijyadeedii ka soo gudbino waxaan aanu idiin soo haynaa oo idiin soo gudbinaynaa barnaamij gaar ah oo aanu la yeelanayno xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali ayaale oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada jamhuuriyadda somaliland kala mid ah xildhibaanada sida weyn ay bulshada somaliland ugu xidhan yihiin islamarkaasna inta badan ka hadla xaaladaha dalka aadna looga dallacdo doodaha dhex yimaada golaha wakiilada sidoo kale xildhibaanku wuxuu ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee waddanka jamhuuriyadda somaliland ka aasaasa arrimaha ijtimaaciga ah gaar ahaan waddooyinka ay dadka reer somaliland aadka ugu baahan yihiin waxaana xildhibaanka maanta ka wareysan doonaa arrimo badan oo dalku hadda ku sugan yahay iyo weliba maraaxilka siyaasiga dabcan iyo arrimaha waddooyinka oo khibrad badan u leeyahay maadaama ka mid ahaa dadkii bilaabay gaar ahaan waddada hadda dhamaadka ku dhow ee boorame iyo u dhexaysa magaalada dilaab xildhibaan marka hore kusoo dhawo telefishinka qaranka somaliland xildhibaan axmed yaasiin sheekh cali yaale aan ku bilaabay runtii waxaan jecelahay inaan marmarka hore adigoo soo koobaya aada isku soo minguuriso min qiyaaska dalka halkuu maanta maraya iyo siyaasadda dabadda ta gudaha iyo dabcanta ijtimaaciga ahba bal waxaan jecelahay marka hore inaad ku bilowdid بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وبعد والسلام انت هاي وريه منير يا تي في قرن سومالي لان هدان سي كوبان اما سي غودو دول مرو حالد سومالي لان اي مانت كسوغانت هاي مرول بدي مراحل بي مريسا سومالي لان كلا ددوان و ماني ولي بواي هيريو وحيد اي وضطو dalkuna guud ahaan markaad dhinac walba ka qiimeyso waa korriin buu ku socdaa ilaa iyo dib u soo noqoshadii madax bannaanida soomaaliya waxaa dalkan lagu soo noqday iyada oo dhulku miinaysan yahay magaalooyinku dundunsan yihiin jabhada layahay la hubaysan yahay qabaa'il loo kala fadhiyo wax dowladnimo la yidhaah oo seeska ka dhisan inaanay jirin rag baa helayo dad baa helayo odayaal baa helayo caqli baa shaqeeyey waxaa la isugu yeeray somaliland territory wixii la odhan jiray ee 1960-kii ka qaadatay mustacmaradii ingiriiska xornimada dadkii israa'iil wada deganaa ee ilaahay isbaday talay gaarheen ay yidhaahdeen waxaynu mar labaad dib ula soo noqonaynaa maadaamaynu walaalnimadii weynay soomaalinimadii weynay waxaynu doonayna inaan kusoo hungownay qarannimadeennii aynu dee hibaynaynu walaalnimada u hibaynay baynu dib ula soo noqonaynaa dal aan dhaqaale jirin nabadgelya jirin arrimo ijtimaaciyo shaqaynaya jirin oo sagxadaasa ayaa talada lagu gaaray dabcan marka dal burburo infrastructurekiisii burburo iskuulladii burburaan isbitaaladii burburaan waddooyinkii burburaan ee halkaa laga bilaabay caqabadihiisi iyo dhibaatooyinkiisi iska leeyahay caqabadahaasi caqli bay lagaga soo gudbay iska horimaad baa ka dhacay jabhadaa isku dhacay dagaallo sokeeyaa la galay haddana caqli baa lagu xalliyey markii 1990-kii burco lagaga dhawaaqay 1993-kii baa boorama shir lagu qabtay oo laysku soo minguuriyey oo layidhi aynu yagleelano dowladnimo salballaaran ururkii sanamna uu si wanaagsan yeelay uuri taladii shacabkan ku wareejiyey waa wax taariikhda ugu jirta cabdiraxmaan tuur ugu jirta sidii uu gobonimo lahay boorin ku wareejiyey dowladdan iyaduna waxba lahayn baa halkaa lagu soo aasaasay oo maxamed ibraahim cigaal hubka dhigi sameeyey qarankii dib isugu habeeyey ciidan qaran abuuray haykal dowladnimo diyaariyey dowladnimo seeskeedu dhisan yahay laakiin aan dimuqraasi ahayn buu isna ka tegay daahirayaalaha qabsaday dimuqraasi buu ka dhigay iyada oo adduunyadu ay afrika la yaaban tahay oo afrikaanku siduu dimuqraadiyad u baran lahaaba effort badan la geliyo ayay somaliland iyadu the medical phone of africa wixii la odhan jiray la baxday magaca oo dee ajnabiga ugu yeedheen mucjisadii bee geeska afrika kasoo baxday waxay ahayd dal afrikaana oo aan aqoonsi haysan dhaqaale haysan waxba haysan dadkiisu burbureen dagaallo sokeeye kasoo doogtay ilaa xad haddana dimuqraasiyada noocaasa samaystay wax laynoogu ma jeerto intaa dadka caqligoodu korayay siyaasadoodu koraysay isfahamkoodu korayay isdhexgalkoodu korayay dhaqaaluhuna uu la korayay marka xaaladda guudee maantu dhismaha halkaa kasoo bilowday bay dee waxa la yidhahdaa somaliland qadiyadeedu waa qoreyso dhiib ninba meel buu gaadhsaa nin kala meel kasii qaaday economically haddaad maanta u fiirsato somaliland budgetkii iminka u dambeeyeen hadda ansixinay bishii dhaweyto wuxuu ka koobnaa 120 milyan 10 years go back haddaad tiraayo 10 sano dib u noqoto ood budgetkii 10 sano ka hor fadhiisato 2003-gii maxamed tuugii muxuu budgetka somaliland ahaa 12 milyan buu ahaa 2003-gii wuxuu ahaa 14 bilyan oo laanaba kabigiisu buu ahaa 16 milyan maantana waa 120 milyan 10 kaasana maxaa isdhacay 10 times buu yuu develop garoobay yuu dee kordhay budgetkii
waxaa la kordhaya arrimaha ijtimaaciga imisa jaamacadood baa 10 sano gudahood abuurmay imisa graduate garoobay imisa PhD soo diyaarinaya maanta oo master si xitaa dhamaystay in Soomaaliland lagu diyaariyo social service kii odhan saas uu isna u bismayay caafimaadkii hadda aad fiirsato dhowido golaha wakiilada anagoo gudi aan gobolka awoodal ku tagnay oo noo soo daraaseeyay in xaaladda caafimaad ee gobolka ka jirta warbixinahii aan ka soo qornay ee soo siiyay dhakhaatiirta caafimaadka iyo kuwii medicine-ka ee jaamacadda Cabdi Cabdi kale ee gudoonkii medicine-ka jaamacadda Cabdi Hormoodkii dhinkii Dr. Walhad wuxuu noo sheegay hay'adda caafimaadka adduunka u qaabilsan WHO la yiraahdo standard-ka international ay u sameysay waxay tiribuuri 5,000 ee qofba ugu yaraan waa inay hal dhaqtar ahaan wixii ka hooseeya waa dhaqtar yari dhakhaatiir yari baa halkaas jirta loo leeyahay 5,000 waa inay hal dhaqtar helaan wuxuu yiri waxaanu maraynaa gobolka awdal ahaan inta dhakhaatiir aanu soo saarnay iyo inta maanta population ku yahay markaan isku compare kareyno aanu isku barbar dhigno imisa dhaqtar baa gobolku haystaa imisa population ku yahay 7,000 ee qofba hal dhaqtar bay helaan buuri for the coming 2-3 years laba saddex sano soo socotana waxaan rajaynayaa inaan 5,000 ka WHO standard-keeda gaadno ultimate goal-ka u dambeeyay ay Soomaan aan higsanaynaana barta noo calaamadeena higsanayna diida waxa ugu dhakhaatiir badan Germany oo 500 qof hal dhakhtar bayaana inu halka gaadhan doonaa guri di xaaladii dalku saasi horta u socota caafimaadkeedii waxbarashadeedii ee maxan ku dhahdaayay dhaqaalaheedii nabadgelyadeeduna taa waa maanta ma sha Allah in maanta ku naaloonayno oo minbar ilaa galbeed dal xasiloon oo nabada oo dunida marka qaarkood journalistiyashan nimanka warfidiyeenada caalamka ina soo marana maal jazeera iyo ka socda ama BBC ka socda ama wax kale ka socda tii waxay ka diyaarigaan lacagta waran suuqyada Soomaaliland dahabka waran dibadda garan samayn oo Yurub ka timid oo lacag cash oo liquid ah galalama dhaxmari kara London iyo Washington laakiin argeysii forum iyo burcala la dhax socda waa xaaladdeena halkay marayso siyaasiyan sayilka siyaasiga ee Soomaaliland sida aan u sheegay from 91 ilaa maanta uu u koray iyo de maalmo maanta ka dambeysa loo koray aqligeenu siyaasadda u bislaanaya dimuqraasigeenu uu sii kordhaya duniduna maalin baa iman doonta Soomaaliland halkan ay ku dhagan tahay dunidu ugu timaado de adduunyadu isbedbedel baa ilaahay sameeyay dhacdooyin baa wax ka bedela dhacdooyinka dunida ka dhaca saameyn bay ku yeeshaan siyaasadaha dunida ee go'aaminaya waa xilli baan runtii si weyn baad u sharaxday waxa jecelay inaan ku diyo waxaan u gali doonaa qaybihiina kale ee xagga biseylka siyaasiga runtii Soomaaliland waxa ka soo waratay ilaa iyo dibu soo noqoshada xurriyadeedii duruufii ay soo kalmartay sidii loo kala dhaxlayay qaranka halka laga soo galay koritaan badan baa ka jira wax badan inkastoo ay dhiman yihiin haddana gool dib u jira meel higsanayo waxa se weli isira tultaag muuladan xilli baan dadka qaar ka dhawaajiyeen inaan xaggii siyaasiga ha aynan weli ka bislaan oo mararka qaarkood soo noqdo dib u dhac baa dalka ku yimi mararka qaarkood dagaalo ka dhicin sokeeyay inkastoo dalka Soomaaliland ay si wanaagsan uga heshiiyeen oo ay si wanaagsan uga bogsadeen sidee baad u aragtaa in biseylka siyaasiga weli aanu koroneyn oo iminka hadda ku dheeda ay jiraan in la yiraahdo shirar baa ama shirar beeleed oo qaran oo kale dib loogu noqonayo mararka qaarkood ay asxaabta siyaasiga oo kale Soomaaliya dhibaatooyin ka taagan oo kale iyo ciidamada ilaalinta baa jooga ayay ku dhawdaa yiraahdaan maartay waxaanu u baahanahay amisom meel hore ka inta ku dheedu biseylka xagga siyaasiga ah uu dhiman yahay bay uu jiraa baan qabaa haddii dib u noqoto 10 sano ka hor ama siyaasiyiinta mucaaradka ahay waxay ku baaqi jireen shir beeleed maanta qoloyinkan maanta waxay leeyihiin shir qaran marka intay bislaadeen soo ma aragtid mar walba dayleen mucaaradkii wax arkaysaa inuu de tactics-kiisa wato waa isku dayay marka tan yar inaan bislaanay iyo biseylkeedna socdo waxa ay daliil igu ah halkuu shir beeleed kaga baaqay lagaga baaqay jiray mucaaradka qaarkood imi shir qaran baa la leeyahay mid kalena ogow maalin baan ninka siyaasigiihii uu dadka ku kicin jiray isaga oo dana uu leeyahay wata inay dantoodii tahay dagaal qaataan iyo qori qaataan siyaasi kastoo isku soo dubmay oo waayay aragnimo iyo khibrad leh maanta beel Soomaaliland ka mid uu ula tegi karo kaalaya reerkeennii baa dhacaan xoolo qaa xub ka qaato oo aynu qoriga qaadanna ma jirto waa korriin la koray halka maalin gudaheed ee dalalkeenna dariska ee sidaa walaalaheen oo kale ay isugu baabi'i karaan ummada dhan inin siyaasi iyo kalmo tuuray ta kale ee jirta waxa weeye dee caqliga bini aadamku mar walba maxaa wanaaga sifaynaya waa in dee uu jiraa wax ka soo horjeeda waa inuu jiraa wax la aqoonsan karo inuuna waxani wanaagsanayn in shir beeleed lagu baaqo ama shir qaranka loogu talinaya lagu baaqo respondka ay awil heli jirtay respondka maanta heliysa waxaad qiimeyn karaysaa
بسير سياسي نصعد وعلي بانا يمن دون تاتكو أي وحن هيستوري بقليا تاريخ بقليا والريكوردر أو على طوبة يا ما الما لقاش يكين دونا تاتكو أفكاره هاي كلا قباني يوسيدا يوكلا فكريا وعلي نوع يمن دون تان نوع إمك كدوان نوع أنا ينوف فكرين إنه يسوق بصر نوع كدوان بقى نقول وقف كده هذا بيه هالكال حري با ديساستر خا كينا يو حريتان كالقلطنا والنوع اللي قاري دونه وحالات كل بدل كل هرم مرنات يدقالة يبلشو وكل سجن يهي أيام مر بعقل السياسي من دلالة قاتشان قاضية ركح حسلي أنا بصير حسوس قطرة إن واي إن عطينا حاجة كورين كوني ما إنه إن حلوان إن جمهورية ده وحتروح لقصة أساسية ده إن دلك هسيب بريدة قال لي كي ما دين حدنا هيك الكي محمد حشمري قال ودسينا تولد ديسمبر لكن أنا نقال حرب سنين مرك اللاتين ما بيجي جمهورية وحلي ده واين ميزانية ده كلات كورتي ميزانية ده أما دقيق لو كبا وحياة بهن دب إلا إذا هي ودمك أما بعدين هاها تو مش إذا لها تو أي صوص عارتها ور منها صو كلار إن ده وكسع ده ودكت هيو ودك السومال لأن وليد بعدين هي سنة الله ما صبح ميزانية دي سنة الله بكم إذا يمكن لا بقول لو دوم مرسى أن أتين تصل سوق هذا وتبدأ أفريقيا ولا لك واحد أنا ميساني تودي كم في الله أن تها قد إذا ميان يذا قد إذا ساد وأرك وأرك تها بس سؤال ونكسن ونبهن هنا نمتي إننا دعسينا حقيقة شرط دلالك واحد دولة كويهين شن لعجيو بس ده إنك هتشي جيس دل شراء ولي بأفريقيان شن لعجيو بو دولة كويه دقل سيء أو لوجو تيق أو لوجو تيق كرهنا والدولة بكوية دين لسيه اللون أو الله أما هنا ين الدولة بكوية ينفس من الجليه ين الدولة بكوية إنه لا مالك شذا مالك شذا يالش شيء أي مالك شذا ناجورا ريسورس ودل كلية هنا الدولة بالقوية ريفانيو عشورة الله أوروليينا عشان تعال عيوب بعد الدولة دي ما تحسها صوا وحين الدولة دي نو كسو كردي نيم وتشتري هي سومال لان وتشتري لوقت ما ميا وحوي بيق العجات أو إنت بدي نو وقت ما بدأ مشرتو دين لا إنسية مشرت، بس تري سبورت لا إنه مصنع يو ميزانية دين الدولة ده حلا ما كبو، طلالك إنه جو ريكسان أوردن إثيوبيا، يوغاندا، كينيا، جيبوتي، دل الآن أبو يران بقول كي كنتم لا كبين، أم كاش لقوسي، ما هال عجها هرماني تلاقو طلالك كوا إنفسم كلو قسمين أي، كوا هم يومينتريان أيش كا وحصل دينك مجنان، بس تري سبورت كليك ور كاش كلاسيو، من 50% هيني مشرو، وأفريقيا، مركي بس تقول سامستان. 50% مالك waati mal la seenaa wii loogu hanjabay jiray markii dimuqraasiyadda dad cabrinaysa ay soo xiriir saafatay atsaabaay mudaharaadadu ka dhacayeen waati loogu hanjabay waxaan ka joojinaynaa bajetkaada aan ku kabay wa loogu hanjabay loogu hadiday Djibouti la aqteenaa de wala kaba Faransiiska kaba Mareykanka kaba Carabta kaba European Union kaba walaa 70% number kaad kuma hayo laakiin African nation without donations wadaba waa mucjis wa taynu la nimid ولي ما هي سنة دقيقة ولي ما هي سنة دين وحي نسية ولي ما هي سنة وحي من إن مال كشري ولي ناتشورال ريسورس كنا ما خيرات كني الدبيعي يودهين يعني هذا ندول دي مدين بس قط بوليس كني باش قينا يا ميلتري كني باش قينا يا سردون كني باش قينا يا معلمين تبعي نوش قينا سا هؤلاء عثمات كاسعودة ما ملك الدول دي ما سعودة مركز عقلية الصوب أو أفريقيا أو بعند هاي إني درس كبرته بين دوادنا أنا وسام أركي واي هاي وحنا شعلة هنا إنه ما إنه حلبان حقا ديبوليسكا ودنكا واحد كميدا حيث سيدا برامج كورد عيسي كوشيبي دفكي بوري ودد البور ما حتى انا خلدانين لابدي كوني لابدي مالحاس لابدي كوني كوغي دوري تمسال كهر وكاي إن كستو او ودد هاتا دمات كله ودهو سيدا لسعدان اللي بيل كبعدي واي حرميسا اما ويقا قصوص عدا ويسكو حر ستوى سوى ودا باريسا حتى انا عيدا بات هاي بلوح عن شعال هاينا كو يرويدي ويرالي اللي حوضا ودك كسعدا تعير جابو وين تهاي هذا مدحويني ولا حد وينو يمن طونا تعير جابو يحياه كدير بكرة دي أنا بهدي حاجة مثلاً دي أدي بعلي سي تونس أنا بمرك دي تم تونس أنا هالك ودوين كتكنا دي بعلي سي دي هالك مانت بس إذا لوجو بيرني ياها تو أما إذا لوجو سو تشتها تو أما نير كتير بها سيدا ويا ذو كل مواد بس سؤال مهم أنت هن دقالها طبعا سنة كهر ودوين ك لو هي أما ودوين ك لوجو بيسي كتير أما لوجو حساب تم هي حاجة دقالها أنت هن كي حاجة فكرك ودو لقى قبيل 12 سنة كورب إنه تبي نغنينا. سألت شكت واحد بالله أبي ودو تدي لبورني. ودوري لاتن كيلومتر ورفعها إلى صدق كيسين ودمي.
aniga waxa ay dhiri galiyay nin aad u wanaagsan Yasiin Cali Warsame oo isiiyay ciyaarigaabo nin reer originally waa nin ciyaarigaabo oo dhasho kasoo jeeda boormo ugu yimiday barkii biyaha boormo halka lagu bixinayo ninkaasi soo toontay masaajid beriga magaalada bartankeeda ku yaalay oo aad u dayacnaa oo wax ka qabtay anigu iyo inama kale oo dhalinyaro ahaay oo asxaabahayna oo Xamse Shuu Umarkood ka mid yahay ayaa wuxuu yidhi warsame falkan adigoo ina Sheekh Caliya oo dadka sidan ugu samafalaya intan yar 20 kilometer ee dadka dhibay cagafyadii baan ku hayaa aniguna miyaad intana ku dhaqaajisay waxaan oo cagafyadii siini hataa mutadaa bilaabo haa buu yidhi hadan cagafyada kaa helo anna waxaan ballan qaadayaa dhaqaalaha aan hayo dhan markaa nin baa mishtariyo bakhaar buu ku haystaana inaan u xaraashaba oo iga ballan ninkii yarkiisu dib ku soo noqday anna waan ka damin wuu yiraahday cagafyadii unbelievable waxaan la rumaysan karayn oo kale bay noqotay ana sidii baan ugaga dhabeeyo hantidii gaarka ee ahayd waan u xaraashay dadku markaa qaar waxay u maleeyeen in aan caqligaygiiba suulsan yahoo anan fayoobay qaar waxay u maleeyeen in cidii ii dhiibtay lacaga ka baxsan waxaan anagu haysan karay waqtiga oo maalinka maanta gacmashaygu jiraan qaar ba noocbay u maleeyeen marka waxaan doonayaa inaan ummadda maanta u bandhigo 2002 caqliga dowladda ku jiray ka dadweynaha ku jiray ka injineerada wadooyinka dhisi yaqaan ku jiray ee waqtiga lagu aaminsanaa in wada laamiya la dhisi karo anuu kasab ka qatay waxay dhowr 20 kilometer dilya boormo u dhexeeya dadka dhibay 1 kilometer oo laamiya inaan dhiso maadaama cagafyadii aan helayo bilaash la igu siiyey oo la ii tabarucay ana aan kharashkii kale een shidaaladii iyo saliidihii iyo shaqaalihii aan ballan qaaday oon hantidaydii u xaraashayo inaan 1 kilometer oo laamiya dhigo marka 60 kun oo dollar baan ku qiimeynay beriga marka waxaan lahaa haddaan anigu kilomitirkii u horreeyey sameeyey ma somalilan oo dhan iyo reer booramo oo dhan iyo reer awdal oo dhan baa laga waayaa 20 kale oo qofoo qofba kilomitir un qaato mina waaya inuu wax u qabsan kari laana dadku markaa wax la yaabay imika jaladahaas aad ka arki doontaa sidii waqtiga konsabka dadku qabeen ay dariiqa aaminsanaayeen waxaan furanaynaa xafladani halkan waxaan soo booqanay mashruucan ay wadaan shirkadda Al-Imaam Shaafici madaxweynuhu ka yahay Axmed Yasiin Sheekh Cali Ayaanle oo aan soo booqanay inaan aragno sida mashruucan ay bilaabeen oo aad baan u gudbinay mashruucan waa mashruuc nololeed oo mu'asarad heeg ugu horreysay yacni weynaa xiriirkii weynaa uu ka mid yahay wadadaas in dadku weynaha booraba in badan buu quus ka qaaday inay wadadaas samaystay waayo waxay ag dayeen in dowlad qabaysa mooyaane sacbigu aan hoyn karin inuu awood lahay dhalinyartaa shabaabkii waxay tuseen sacbigu inuu wax qabsan karo waxay horta ku bilaabeen masaajid jaamacada oo weynaa oo isaga naftiisa loo arkaayo mashruucan la kuli karaynin inay fuliyeen ilaahayna si dib yar uga qabtay niyad bay halkana ugu dhaqaaqeen annagu xolkii hore run ahaantii maalmihii hore uga joogno waxaan islahayn waa mashruuc weyn oo ma gali karayaan yaan lahayn laakiin markay noo sharaxeen fikradda sida u galayaan qaabka ay galayaan tusaalaha dadka ay tusiyaan iyo horta inta iyagu imika ay samaynayaan waxaan aragnay shacbigu inuu wax kasta isagu qabsan karo oo ilaahay uu qabto subxaana wa tacaala waxaan u aragnaa dad ilaahay subxaana wa tacaala aaminay kuna kalsoon shacbigoodana ku kalsoon iimaankoodana ku kalsoon waxaan arkaynaa mashruuci inuu mashruuc dhaqaaqay yahay waxa halkaa durba nooga muuqda saati kambeni dan oo goormo hore uga aasaasnay oo maanta aasaasnay yaa noo muuqda ilaahay wax ka baryayna mashruucaas inuu noo qaamiyeelo waxaan maanta farxad weyn oo laba ilaawaana ii ah hantidii ku baabaadeen anigu gaarka u lahaa iskada deymihii aan ku galay iskada laakiin waxaan ku raaxaysanayaa raayigii igu keliyeystay 10 sano ka hor oo maanta dalkii caamimay oo dariiqyadii ugu waaweynaa lagu hamiyeeyay in la dhamaystir waana dhamaystirmi doona waxaa ugu cajab badnayd markaa markii anagu aan sidan u bilaabay aanin cagafyadii geeyey carakaawihii la dhigay shaqadii oo socota odayaashii allahu naxariistay sheekh muse goodaad ka mid ahaa xaaji aw nuur ka mid ahaa shaa cabdilla shacal jowhar ka mid yahay xaaji cabdiraxmaan ilaahay xaaji dahrow cilmi ayaa isoo garab galay oo isoo raacay oo waxaanu u nimidnay madaxweynihii waqtiga maxamed ibraahim egaal allahu naxariistay wuxuu yihi wargaal kasta oo yimaada waddanka oo camuud soo eega markuu kasoo noqdo wuxuu yidhaha inta yar maxaa dadka uga samayn laadee waynu samaynaynaa buu cigaal yidhi laakiin nasiib darro markuu baxayba 2 bilood kadib uu baxay waa kii tii alla ku timiday waxyaabaha cajabta lehna nacadsi geliyay kilomitirkii laamiga ahayn anuu sameynayay lagu joojiyey waxay ahayd
injineeradii hawlaha guud joogay laan xasteen injineer fahiya waqtiga joogay oo asare ka aha in director ka aha agaasima ka aha aynaba wasiir ka aha wasaaradda hawlaha guud exactly marka waxa yiraahdeen waan soo dhaweynaynaa laakiin waxaan dii sheegaynaa dal afrikaano oo aan patrol lahayn oo dariiq laamiya dhisan kara haddaan laga caawinin ma jiro waxay gaaladu yidhaahdeen markay afrikaanka caayayaan slaveriga addoonsigu marka uu silsiladdu addoonka kaga xidhan tahay lugta way fududahay in la jebin karaa laakiin silsiladda markay caqliga kaga duubanto lagama furi karaa dayladda waa markay dadkii ay addoonsadeen haddana caayayaan nimanka reer yurub ay dhahdaan caqliga hadday kaga maranta silsiladdu taaqtaa fududoo laga jari karaa waa lagu dhibtooda yacni caqligeenna lagu maray manu yarow inaynu inagu dad daciifa nahay dad fuqaro a nahay aynaan jid dhisan karin dekad dhisan karin dhaam xidhan karin aan liidanno in weel banku ina caawiyo mooyaane in european union ina caawiyaan mooyaane in u s aid aynu kahelo caawimaad mooyaane yacni waa psychological defeater baa laynaga dhigay inaynu niyad baynaanu helin ba inaynu ummadta nahay jirta wax qabsan karta caqliyaddii caynka ahayd bay innamadaasina ku shaqeynayan la yaab may lahayne waxay yidhahdeen dal afrikaanaho waxaan dhisan karaaba ma jiro haddaan laga caawo annaguna waxaanu lahayn war jidka aad $300,000 buu kilomitrka ku kacaya aad leedihiin international standardka ah heerka caalamiga ah cagaftii italiya laga keenayay ee markabku soo qaaday ee uu dalkeenna keenay ee qiimaha markabkaa kusoo qaaday italiya uu waddadeedna saarnaa injineerkii dariiqa ka shaqeynayay consultantka ahaa ee malaayiinta dollar ku kiraysnaa ee saacadiiiba $100,000 qaadanayay kambanigii shisheeye ee faa'iidada faraha badan la ka helayay intiiba meesha way ka maqan yihiin cagaftu waa cagaftii muwaadin baale reer somalilan oo ku tabarucay injineerku waa injineer cabdillaahi cabdisalaamka maantaba ka shaqeynayo xooggiisii buu ku tabarucayaa shidaalkii anaa ku tabarucay oo muwaadina 6,000 baa inoo dhisay maxaad noo niyadjabinaysaan 1 kilomitr oo sample aanu dhigno adu argumentkoodii ilin waa waxaan laba aaminsanayne wuu naga awood bata waxa la yidhi may carakaawa horta aan wadno 13 kilomitr carakaawaanu markaa samayn waqtiga waxaan ka wadaa isbarbardhigga maanta iyo waqtigaasi waxaa laga aaminsanaa maanta maxaa dhacay markaa de in somalilan dariiqii diliya buurama maanta dowladdii gabagabaynayso bisha dambe xariga laga jarayo in intaasoo waddo tii salaxli qabanaysay tii beligobada qabanaysay tii halkan ka dhaadhacaysay tii halkan kasii socotay dowladihii hoose oo bartay yani iyag laami inaan soo hadal qaadnaa waxay ahayd waqtigaa african nation ba inaanu samayn karin dal afrikaanihiba waa wixii maalintaa lagu murmayay laakiin waa la buruuf gareeyay inaynu samayn karo soomaa de waxa iminka aynu isku qaadnay inaynu jidadkeennii waaweynaa ubabac dhigno waa yahay waxaan jeclahay xildhibaan inaan ku weydiiyo su-aal dadku inta badan isweydiiyaan oo aan jeclahay weliba inaad bal haddaad qanci iska haysid waxaa jirtay baa la yidhaha guddi board ah oo rail authority-ga ah ama hay-adda horumarinta waddooyinka ah oo jidadka u qaabilsan somaliland guddigaas muddo badan bay dhisnayd guddidii hadda wasaaradda madaxtooyadaa la hoos keenay xumo badan oo siyaasiyiina ama dad badan waxa ay yidhaahdaan lacag baa laynagu caawin lahaa european union kana siin lahaa haddii ilaah idinkiisa leeyahay lacagtii waxaa lagu joojiyey guddidaas sidaad u sheegaysidna markaaba guddidu waa jirtay waxaa kaloo jiray barbara corridor mashruuc la yidhaahdo maxamed xaji raxli ayaa la dhaxlay uu ka dhintay daahir riyaala isaguna sidii 8 sano buu ka tegay maxamed siinaayo 2 sano u jiray intiiba waa la waday weli haddana meel u dambeynayo lama garanayo intaan guddida balmaadin kaasina hakad baa ku jira guud ahaan marka la eegana midooga yurub haddii aana khaldin intaan xasuusto waxaa la yidhahdaa berigii bilowgii maxaa jira ayfer joogay brishada buundooyinkii la qarxiyay waxbay ka qabteen laakiin waxda buu ka dambeeyey waa laamiya doodaasi ma jirta xildhibaan oo halkaasi lacaga mayna kaga baaqatay ama haddii ay hay-adahaasi jiri lahaayeen oo ay qoladan mucaawada ka sugi lahayd maynooga faa'iido badnaan lahayn inagu isu tashano labadaa doodood keeba xoog badan ma ku weydiina abadan ma qabo ma qabo inaad yar in european union ku 400 million dariiqi noo gelinayo ma qabo anigu waanan bruuf karaynayaa waanan taabanaya hay-adihii european union-ka ahaa ee dariiqyada inoo dhisi jiray jidadkan bridgeyada horta berberi corridor waxay u daba socdeen raashinka mucaawanada ethiopia uga soo degayay berbera bridgeyadeennii wada go'naa in la durmari karo horta simbal intaasay ahayd waqtigaa 2002 kuu sheegayo waxaan la kulannay waxaa laba kambani oo european baa lacagta europeanka uga wakiilahaa somalilan mid waxa la ohan jiray louis berger midna t h w chairman baa ahayd taa dambaan inagu soo gaadhayay t h w da chairmanka ahayd dhaqaalaha european union-ka jidadkeena kaga caawiyaan ka mas-uulka ahayd berberi corridor buu mashruucooda ku faylgaraysnaa iyuu ku fokus garaysnaa waxaanay ahayd inay dhammaystiraan briijyadii qarxay waqtigii dagaalada
تدل بورا ما بدل كي كم يضحي وان دولار وان جويني تي اتش دبليو اي يو دوني كبحية وح كدرن اوتا يعني من وح يعني ما انت عندوني عاوينا انا ربضا بالرعي مدنا الشرفت يعني مدنا الشرف لا انت يعني مطلقاته وحو يوروبيان يونين كده قالها كبحين يين جدد كينا لوكال كونتراكت ريسكا كمبنية ده وطاني قاها سب كونتراكت ريسكا يسيان حساب حدا بيه ملكي كدوني وح يقوها انشي بيتشرين تقس بيه ريسكا غير يوروب وحانا تحسابتنا سوق ارتين موقع لانكرا أنا ما أنت واحد لا يا هاي تجس بيرس كيسو مال لان بجد كي عرق عمل سيا شرفتها إن لو جوه هنجبو عشر بعيه يوم واحد مو أقرأ سيدنا وطه ولو جوه هديده ولو جوه حوله هي إن أذى جوا أسكوف اللاتود عشر بعيه هاجو وبعيه العقد هي كده هي تيد كده هي تيد دام كان يقص من سنين مين لان بني آدم بريوتهم هي بني آدم حقب سنة يكلا شرف طبعا حين كسو جدوب بريج كاركيس هذا حقوق عيد لبكون يافرتي وين شو جين يوروبيان يونيانكو ون دولار ولا هو جواي منا أنا وأنا من سنة هدي ما ترى إف تي إم بنك أحد لينا يو جودنين بنك أحد لينا يو قبل هاي جان دويدي نا هنا نجودنا بقى أو مشرعة تيدي يدك هيك كوري منا هنا تيوروبيان يونيانكو لعب بدن بيو هيا طورش أنا نقول إن يو خل خل بينا نقول على جاي يبغى نسقف سنة هذا ينور هنا لعب ويو هيا لكن كيف كعير قبل لعب ما هيا كيف كبورم لعب ما هيا دام كل لعب ما هيا توحيدنا تحرر تل لعب ما هيا يا سمنا خلاص العقبة يوحيان جندر رايتس كالعقبة يوحيان إف جي إم كالعقبة يوحيان يعني إنا إنه إنه قيمة إنه قف كواحد نتريه يك إنه جاري يلا بقى إن عقلي إنه سلسلة دي أشياء جاية إنه كتبني إن لقيت بيه إنه بحنا يوروبيان يونيان كجود العكسين الهواء بينهم جود الشلة دي يا بدك على وزارة ما تحتوي ذا الهاس كاني جدد كوا كان تبرعات كبل لوضي يعني أنا جي ده أنا جي باللابي ما أنت عن كورف دي منيره ninka soo jeed tabaruc abdullaah wuxuu ula tagay madaxweynuhu leeyahay jidkan aanu bilownay wax naga caawin marka hay'adii wadooyinku hadii ay madaxweynaha hoos timaado dib madaxweynuhu jidka soo saaran jid kasto bilowda madaxweynaha uu ku qasban yahay in lala hoto waxaanu isku urursaday isagu u ciisiyo jidka wuxuu ku caawinayay iyo wixii baa waliba waliba de masuuliyadiiba hadduu qorto u dhigtay madaxweynuhu tiranaga barnaamijka la wareegney dib u dhis wadooyinka lagu maamulayo maanta tii buuraman uu ku dhameystiray tii xeer gaaban uu ku dhagax dhigay hadii ay madaxweynaynta loo sgeeyay ay wadooyinkii fadhiid noqdaan ay shaqeyn waayeen waynu ku kritisaas kareen lahay waynu ku naqdii lahay waxaanu oran lahayn waa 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 waxa wixii wax qaban lahaa waa tii madax banaanideedii la lumiyey waa tii wasaaraddii hawlaha guud laga horkeenay laakiin hadday ku barartay oo maalinka maanta waxaan halka caawinaan ka sheegi doonayaa munuur waxa weeye dariiqu boqolkii toddobaatan waa machinery cost waa dhaqaalaha dariiqa ku baxa 107 wuxuu ku baxaa kharashka mashiinada waaweyn cagaf-cagafyada cagafta jaraysa carrakaawaha ee bulldozerta ta carrada kala fidinaysa graderta ta shawashay carrada qaadaysa iska rogooyinka saaraysa ta rugleydee garaacaysa iska rogoodan soo qaadaysa booyada biyaha ku shubaysa waa heavy machinery iska 107 maanta talaabada wanaagga badan leh aynu qaadnay waxa weeye koskii wuu inoo yaraanayaa way machineryskiiba dawladdii la timid tag waa maintenance-kooda yani iyaga dayactirkooda iyo shidaalkooda iyo shaqaalahooda lacag wax lagu bixinaya marka halkii 1 km 150 kun oo dollar inagaga baxayso waxa laga yaaba in 2 km iyo bad lacag tii noo sameeyso 150 kun dollar waxa aniga hadaba sharaf iyo noo aqaanaa dadnimo waqaanaa qaranimo waqaanaa dawladnimo aan waqaanaa dadnimo iyo bini'aadan iyo islaamnimo iyo isku kalsooni self confidence aan waqaanaa 20 كيلومتر سومالان لفيده وقبصته يانك يا ايغا شرف بدن كغا كلسوني بدن هي كجعلهي 200 كيلومتر تركي غوي دسام يوروبيان يونين كاي كابخي لاي غورا ان واي ان حدين ودد عير غابو نيبان ان سيدا جيرتي اد كشيكنيسي باقدين با جيرتي بيد سو نقلانو قودنتاس waxay keentay in xitaa masafada mararka qaar kooda fugi meela 300 كيلومتر 300 كيلومتر 300 كيلومتر hadda sirfiga gabagab ku dhawayahay 200 iyo way maraysaa in dhowr iyo 40 km ay ku soo urto wadadii min ciir gaabo ilaa laamiga ay ka baydhayso aan dawladdu waxay saacaysay in 100 km lacagtood ay haysaa hadda waxa haray 100 iyo xogaa ilaa xoolo 40,000 gaariyan oo lahayo geel dheer yahay aan rajada aad ka qabtay wadada ciir gaabo ay hirgasho aan waliba mustaqbalkan dhowey annaga sanadkan ama sanadka ku xigta rajadaydu iyadoo dee Soomaaliland ba aanay jidba hayn baan anigu rajeeyay inaan jid lisi karayno marka high expectation baan mar walba ku jiraa waa rajo aad u sarreysa qaba
wadada ceergaabo sidaa la sheegayo waxaan ugaga markhaati kacayaa inay wixii laga 400 kilomitir la odhan jiray soo gaabtaan tanaan bilownay dhammaadka ku dhowey 20 kilomitir iyo dhowr 20 kilomitir meel actualkeeda waa laga bedeli jiray 30 baa la odhan jiray marka hadii 20 kilomitirskii 10 lagu daray marka 400kii deyn 400 kale la saaraa waa macquul soomaa horta cabsidu way jirtaa wadada waxa weecinaya ee dheereynaya waa weecmeeradka laakiin marka wadadii in laami laga dhiga la doonayo dalka ugu gaaban baa laga qabanaya sidaa imkaad sheegtay sarfeygii anigu waxaan ku maqlay wasiiradu qaadeen ee ay ku tageen berigii dhowey magaalada ceergaabo laamida marka laga weeciyo ilaa magaaladii ceergaabo ay gasho waa 248 kilomitir anigu imika 400 durba la reyskareeyey 400 wuxuu ka yimiday horta xeerkii berigii dhoweyd aan ansixinay ee cashuuraha lagu kordhiyay ariga iyo gaadiidka waxaa la rajaynayaa inay kasoo xirooto 5 milyan baladeeg dadweynihii reer somaliland ganacsatada iyadoon loo tegin dadkii shacabka ah caadiga iyadoon loo tegin dadkii xoolo dhaqatada iyadoon loo tegin beeraleydii haruurka haysta iyadoon loo tegin baa waxaa contribution laga qaaday labadii gole ee baarlamaankii golihii xukuumadda shaqaalihii dowladda ciidamadii iyo macalimiintii iyo diiskii fundraisingka intaa laga dhex sameeyey waa baleeg $100 markii aan laga jaraata waa lacagta iyo dibshaarkii hadii waxba $100 aanu dhib maantana wahayn oo dalka iyagii lagu dhisayo waxay lacagtaasi noqotay markii laysku dardaray anigo laga dhigay lacag sanadeed 2 milyan iyo siyaada 2 milyan iyo siyaada halkaas laga odorsay iyo maxaan ku dhahdaa 5 milyan dee 7 milyan iyo siyaado 10 milyan bay ku dhowdahay 10 milyan mar walba waa lagu kafar garan karaa 400 kilomitir ama waa ku dhow marka eg wadada kolley timekay u baahan tahay in dee dariiqii la dhiso haddii xitaa lacagteedu dhan hal mar la ururiyo baaba 3 sano gaadhaysa because 400 kilomitir ka badan sanadka laguma jiiri karayo marka cagafyadaad haysato u eegto markaad u eegto human resourcekaad haysato injineerada iyo dadka aqoonta uleh 400 kilomitir haddaynu sanadkii qabano waa success wey waa guulaysanay because of 2014 waa la qorsheeyey 400 kilomitir waa la hayaa 2015 lacagtu way ka badanay because mar walba silsiladii caqliga kaaga xidhiid baa sii jabaysaxildhibaan waxaan jecla inaan kuweydiiyo xeerka aad hadda ka dhawaajisay xeerkatka nafta waddooyinka 5 milyan doolarba wadada ceergaabo soo xiriyay waanad ogto xanuunkeeda wadada waa soo aragtay 20 kilomitir baa boorama oo dhan iyo dadka gobolka awdal u dhashay gaar ahaan magaalada boorama degan dhibtu ku hayay la ogaa qofkana marka wax dhibaan ee wixii looga dhawaajiyo wax dhibtii uu kaga raysanayo cid kasta oo waxay ku keenaysaa dhibaato fara badan waxaa dhacday markii xeerkaa baarlamaanka la keenay in dood badan aad ka yeelateen isla markaasna ay mararka qaarkood gaadhay in xildhibaanadu ay gacanta isku saareen waxaa sidoo kale muuqanaysay in xisbiyada mucaaradka ahe ay ka loobin gareeyeen oo ay xitaa ilaa baarlamaanku in lagu mudaharaado ay keeneen arrintaasi ilan wixii way ku taabanaysa adigu waad garanaysaa intaasi leeday nabar way ku noqotay dadka reer ceergaabo magaalada ceergaabo iyo gobolka sinaagi 147 sanadood aan wadada helin ama cuqdad intee leg bay ku keenaysa ama dhibaato intee leg bay ku keenaysay markay dhawaaqyadaa maqlayeen horta dee somaliya way isu gurmanaysaa moogtay waa la isu gurmanaya oo xitaa kan caqligu siinaya in aan wada la dhisi karin baa loo baahan in askaridiisii loo gurmado laydhaa may waan dhisi karaynaa waanan ku tusaynaa dadka reer ceergaabana dee xeer dhan oo olole weyn ka dhex dhaliyay baarlamaanka oo dooda dadka laga yeeshay laakiin ansixintiisii caqligu dee shaqeeyey oo lagu fowsgareeyey in ku dhow 60 mudane horta dee waa xeerkii ugu cod badnaa buu noqday anigu guddidii arrimaha bulshada ee loo keenay baan ka mid ahaa shuruudaha aanu ku aqbalay aynu kula doodnay dowladda ay noola timiday aynu isla afkarnay waxa ka mid ahaa lacagtan la saarayo xoolaha iyo gaadiidku halkay maraysaa qasnida dowladda ku dhacaysaa miisaaniyadday ku muujisan tahay sanadka soo qodob maaha iyo accountable waahe lagala xisaabtamayaa oo xisaab xidhka sanadka ma soo raacaysaa yes waxaanu markaas leegnay technicality anigu waxaan mabsuud mar walba ku ahay dee tegas bayeris yurub cashuur bixiye yurub anoo ka sugo waxa ka wanaagsan anoo waxaan qaadi karay $1 xoolaha la saaray masalan balki hore proposalku $1 buu ahaa guddidayadii iyo wasaaraddii madaxtooyada markaanu discus karaynay annaga nidhi bay on $1 baynu ku dhiganaa marka dadka wax loo qabto wadooyinkii aynu dhaqaajinay iyagaa dadka odhan doona $1 la saaro oo waxaani markan hore ee uu sheekada yahay waxaan u leeyahay laakiin ceergaabo oo la maqan dhaqaale idil dalkii kala maqan oo maanta gobolka intaan la eegay baxadiisu intaan la eegtahay marka loo eego dhaqaalihiisu halkuu dhibadhanku yahay ama uu ku tiirsan yahay dee badeecadda lagu isticmaalaya boosaasiga soo degtaa dal kalaa ka hela revenuega cashuurtii dhaqaalahaasi wuxuu u baahan yahay inuu inoo soo xirooda
وأرض الأجداد وياي ودول كي أبو ياشين ولي ما نسيارنا ووجي ولي أنا كتفير مش شخص مرة تينا زوج يرتانو بحنا بتنشيال تيو كلية هي توريزم بدو يقبل كلية ودول كي وخ نم عدا يا خيرات كي لها قرصة بدنا تدل حيس إن لو تقول بهني هو ومضها كسو هيرني مركب إقonomic value طريقة نملي هاولي ونسب كرام استولر بان ملي عطي على كده لمن كلايرا جديد كنا صدق دي بلاد بيان لورن اللي حدي بلادهم سيدا تجا وتمارس تايرو كله هالله سامي رماها مركان وإصلاح هوريني ده رجي من تبطن عقلية من سنة إن وحوط الله إلى أن لب هذا القائد كريني لا أفر بقوله مليون يورو بالناس هترتو ده عقل جودي قارب دني ويس بتلي قارب دني وانا كور موافقين ولبا وحي بنيامك الله لما يابو من كريني عدو بكويه قف ولبا وحنو كريني عدو بكويه بنيامك وما بحنا إن اتراهذا وحن قصب كوكريه وأين اسكت إذا أين فهم سين كرتو فرح عرقابة هي البي وتهي وتد عرقابة ما أنت كوجوسنا وحي هي الوتهي إن بريلا يجو جوس ودلي سيل عيب ورم ملح ذا تخشين تاتسن ابوح ذا والناجرال سورس تل كلية وخيرات كيني دبيعي هيد قيب كميدا سيديتن كامل يوني يتوبية دقاني بلا ملح ذا إنين ملح ذا كفا يديستو وحا قبضك يواجد وين سلاسة وقابان دونتا يمك الله بغولي سيادة لو قلت الماما يدن الله بغضا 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 دونتا مركا دارك تار لو قابا عبد الله رتان الله بلا بطول مركا وحن كلية هاي عيري قابو مورن مو دلين عيري قابو وحتر كيدي بكرو قابو مركا شايقا مورن كيسو بطو هذا الحين كيسبة بدنيس. أنا مركا نكية حير كنا مركا سوهر جدا أما والله بقى الله أنا حيسيس بو سمي حيرك. أرجعه حيسيس سمي. ذكي وقولي يا محن كورا ذا إن أمضني كعضاي الرمي هي ذا كتر الشطاي فرها وحنت أقعد عن منيره. هبين كان عاوي نشوفني هبين كلا إيمان دونت. وطلع أرجعه حركة اللي كشر يعني سكون إيمان دونت تملس وقعد. وح مركا إيمان دونت. وطلع أرجعه مركا لما تو يحيي ديلا جلينس أول وضوين كي نوبه نينور وقرب. waxay diidilay gelin doonta intaas oo bilyan oo cubic meter oo biya ah babaday naga gala sanad walba inaynu dhaami sameysano inuu duuxiyadeena xidano oo inuu 12 milyan oo dollar ba raashinka ciidanka sanadkii kaaga baxay waana beeran kari sad waxa leedahay 750,000 hectares oo fertile oo dhul wax beerasho ku haboon bay Soomaaliland leedahay laakiin maxaa hadana inaan u baahanno in dibadda laga keenay raashinka ciidankeenu ku shaqeynay tabiihi bayna dhaafaya kartideenii baan aaminay in dhaamka weel banko inoo xidmo yanaa inaan xidan kari لكن وطبعا أرقامك إنه دم هين تسيرع باللون إنه ميل والبسكو قادنا أنت ضوحي سومالنا كبحث وادي قتيرة ذي الحين قبل أن ضوحي دي سبب أهين بيه سبب نقطون إن بيها مركب الله حلو بيه هستم يسوق عيا وبيرشة دي الله مركب اللامس بريس كان بيراني خمدي قاعدي بات بيراني أتليس لعكتها هر كرنسي كات دولار كه أذاك أبل والبا كوبا حيس إن إنديا لوتري نادر يدل خوال واضح يعني أنا جو واحد مبسوط كو أهين أنا فلسفة داني بيني حوي barlodon uganda tkinina nimanka afrikaanka ahayd ugu faaneeyay waxaanu nahay nationka kaliya afrikaanka without donation sooda iyadoo aan cidina taageerin cidina caawinin cidina maal gelinin cidina wax la qabannin adduunyo aqoonsanin safaarada deganeyn hadana socda ee dalka jiraan marka aan aan waxaan islaahay gurmadoodu noqotaan afrikada cusub afrikada cusub somaliland road model ha noqoto lagu daydo oo masalo tusaale u noqdo marka ilama aha in psychologically intan ku dawoobayo wadadii baan anagu dhistay baba kuwin ba wadadu faa'iido dambe yeelan doonto way een waxa jacay xildhibaan inaan su'aal ka taa ka dib ku diin een waxa ka dhawaajisay bariga hantidaad wax raashisay wadada boor baad sameeyay in dadka qaar marka laga yaabo in dadka ayaa ninki maxaa wala ganacsado hayaa tu arinta labada ee tu walaa axmed yasiin malca ka baxsan kharidiisi buu helay een inta badan dadkeena tukanka way leeyahay een hadda wax laga yaabo dad badan way islaadaan een lacag baa lagu urursanaya ama sidii barka hore xeerka idin ka dhacday ama tabaruucaadka kale qolada ugu jidayay markay sheegaysay madaxweynuhu saareena waxay lahayd website baan si deynay qof kasto Soomaaliland daro ama xoolaha bixiyo ama lacag bixiyo waxa uu bixiyo magaciisi iyo wax bixiyo baa lagu babarshkareenay waad igin sheegay lacagta xeer kasto wax rootana wax tir maaliyadii xadkeed ku dhacaysa uuna madaxweynuhu soo urursay xadkeed ku dhacaysa een sidee baad een dadka hadii ay qabaan dadka qaar tuunka noocaas aad een iyadana u dhaasaar lahayd dadaw qaad lahayd tuunka واقع سارة تونك موقت كمسألة اسمها واقع لكن واحد قبض كوحي صوب حي موقنا يا واقع سارة كسارة يدك تونك أنا جوا حنقبض فرينت عاوة ولو سينا كتير يعني أي تاني وحن كل الشروط إني مركب نحية كان سعيني إني إنس لحدي بلاد بمر لببلش كرايو ما حد قال سو هو يدي ما هاي لقبت طبعا مليون باي ميت بقول كيلومتر بالقبت صدح مليون باي ميت صدح كيلومتر بالقبت trust building in dawladda iyo shacabiga dhexdooda laga dhiso kalsooni laga dhiso
dowladnimadu waa laba qaybood ka kooban tahay ashuur bixiye iyo adeeg fuliye ashuur bixiyuhu waa permanent everybody bay ku waajibtay ashuurta qof kasta muwaadina waa wax dushiisa saaran oo waa takaaliifta wadaniyadeed ee xuquuqda ku yeelatay markii ashuur waajib kugu noqotay eeg rightska obligationska rights baa ka dhasha marka ashuur waajib kugu noqotay waxa xuquuq kuu dhalatay inaad nabadgelyo hesho inaad caafimaad hesho inaad waxbarasho hesho inaad biyo nadiifa hesho inaad xoriyad hesho wa xuquuqda muwaadinku leeyahay xuquuqdan waxaa dhalinaya waajibaad ka saaran ille waajib baa loogu yeeshay inuu cashuur bixiye ah cashuur bixiyuhu markaa waa permanent adeeg fuliyuhuse waa wax isbedbedela adeeg fuliyuhu waa kolba ciddii xilka loo igmado aynu ugu codaynayno sanduuq yar aynu ku adeeg fuliyaha waxaa determine gareeya waxaa go-aamiya cashuur bixiyaha wax markaa haddii maanta ka jooga xitaa tuug yahay cashuurta bixi ku nadiifa iman doono oo fiicano cashuurtii aad baratay wax ku qaban doona dee kana la xisaabtana waxaa tiraahdaa hawani man imisaa kusoo galay lacag halkeed ku bixisay marka waxaanu dowladda ku ballansanahay oo weliba wasaaradda madaxtooyada aanu si cad u kala qaadinay guddideedii arrimaha bulshada markaan xeerkaa la diyaarin la discus garaynayn intaan golaha loo gudbin in daahfur la sameeyo daahfurkaasi wuxuu noqonayaa lacagtii soo dhacday oo si cad u muuqata iyo waxqabadkiiba barbar socdo si cadsina u muuqata waa wax datuunkiiba ka saaraya dadka midda kale maxaa la tuhmi haddii rayskii ugu weynaa laysu qaaday oo la yidhi aan ka dhabayna in ceergaabo laami lagu tago oo dhaqaalaheennu ku korayo oo waddankiis ku soconayo oo midda kale dee somaliland waxay anaga berigaa boormada in ree ceergaaba ay caawiyo maanta ree boormay ku waajibtaa in iyaguna caawiyaan isdhexgalkaa ka dhalanaya wax wadalahaanshaha ka dhalanaya walaalnimadaa ka dhalanaysa oo mashruucani madaba taagna keliya waxqabad xukuumadi qabanayso dee social bu positive impact haddana uu leeyahay oo markaan anigu haluur usoo guuray barite in idhahdo ceergaabaan ku caawiyey midkaan beri sayr cabdilaabo aribaan ka sugaya inay ceergaaba soo dirto waana dhacaysa hadday waa la isku leeyahay oo dad gobada somaliland degan iyo abaalka si yaqaano isku guuxa buu yihi sida goosha iyo arko gabanadii haysta isku gooyo guunyadu kalgacal bay ku gelisaa iskuna guura magacii gadbaan soo gadal noqon marka isku gooyo guunyadu kalgacal bay ku gelisaa marka ninka reer boorm iyo ninka reerka ceergaaba caawiyo ninka reer burci iyo ninka reer sayla caawiyo ee isdhexgalkaa iyo waxsufidinta iyo contributionka la wada leeyahay kolba meel lagu guusay maanta waxaan guus ku nahay waddadii ceerkaab beritii saylaab inu guus ku nahay berintu kale inu dhaamamka inu waxay noqonaysaa wax wadalahaanshahaa kordhaya waxay naga dhexeeya adigoo ka yimiday ceerkaabi aanu boorama ka yimiday waxba inay naga dhexeeya dee nationalism waa inaan abuurnaa nationalismkii waa in wadaniyadu wax aynu korino noqota oo dadka jidhka wada gasha oo dhiiggooda gasha waa xili hadii udinkaaga ka nimaadno inagu barnaamijkeena gabagabadiisi ku jirna waxaa jeclahay aan kuweydiiyo su-aal ka duwan xildhibaan axmed yaasiin shekhal ayaan le waxaa lagu talin jiray xildhibaan runtii golaha wakiilada xildhibaanada ugu dooda badan le kamida weliba doodaha ku xagga mucaaradada uu jirjiri jiray hadda waxaa yara muuqata in aad xaggii malaa berigaa labadii kun iyo labadii ama dhowr iyo toban sano ka hor wixii aadasatay xagga dibudhiska iyo waxa aad u yara jeesatay mudadu masax baa waxagaas aad u yara jeesatay ma mucaaradnimada adibaa isbedeshay oo inkastood marar dhowr jeer aad hakisay oo aad tidi mucaaradnimadii waan hakiyey weliba su-aal kale aan jecla inaan kugu labo labada aad sinacsada ka jawaabtido waxaa loon jeeday axmed yaasiin hadalada wuu isku toostoosiyaa weliba si wacan buu u mariya haddana eeday soo bandhigidiisa mucaaradadu cayb badani kuma jiri jirin iyo shaksi abaar taa qudheeda falsafada aad ka aaminsanayd ama ay kuu suura gashay iyadana maxay ahayd labada su-aal baad issaaraya labadaba waa ka jawaabaya waa midda hore shar dhaweydna waa ka jawaabay waa runtaa siyaasaddu waa nolosha noloshuna maraaxil bay leedahay gubay leedahay jiilaal bay leedahay col bay leedahay abaar bay leedahay nabad bay leedahay eegada waa waxa dee noloshu bedelayso anigu markaan wax mucaaradayo marnaba shaksi nacaybna uma mucaarido qolo nacaybna uma mucaarido ku xumeeda ma aqaano laakiin waxa dhaliilsan ee aan diidanahay deebiyaan ka badheeraa mucaaradu taas yartahay waa kow tusaalaan ku siinayaa shirkii london ee february 2012 waan kaga soo horjeeday anu dowladda si adagna waan mucaaraday waxaan lahaa aniga shirka london maba aha shir iyo khuseeye soomaaliya loo haya maxaan ka doonaya maxaa ii shuruudeen dhigtay wuxuu lahaa golahaasaan kasoo dhex sheegaynaa warkeenoon ka caddaynaynaa ano ajendaha kuma jirtaan idhi somaliland iyo soomaaliya ayaa lagu wada hadashiinaya kaasaan aqbali karaa kaana kuma hayo saasaan uga soo horjeestay kii aan doonayay madaxweynuhu siduu sheegay uu kala soo dhex baxo communiquegii baa lagu daray waa inay wada hadlaan somaliland iyo soomaaliya kii aan diidanaana madaxweynuhuna wuu ila diiday warkii dambe shirkii london een anigu meesha adag ka tagnaa february positionkaygii madaxweynuhu wuu yimid shirkii dambe ee london ee loogu baaqay
todobadii May 2013 ka dhacay madaxweynuhu wuxuu qaabilay iyadoo maydkii mustaajir u yaalo oo makaniisada lagu wado oo waqtigiisu cidhiidh yahay David Cameron buu qaabilay madaxweynuhu uu diiday waxaad halkaa ka garanaysaa dee aaraada lagu kala duwan yahay danta la kala arkayo mar baa la isugu imanayaa marna waa lagu kala tegaya positionkii aan doonayeyna madaxweynuhu wuu keenayo shirkii turkiga aad uu kan dambe imika u tegay markii ka horreyy madaxweynuhu tegay de waxa la wada saxiixdo walaalaheen inoo ogolaadeen inaynu nahay laba entity oo walaalo wada hadlay waxay wada hadalladiina u dhexeeyeen article 3 todobadii qodob ee lagu heshiiyey waxay wada la hadalladani u dhexeeyeen somalilan iyo soomaaliya waa halkan ku socday waa keenay halkii aan ka boodsanaa isna waa arkayaa soomaaliya inaan dee dhexfadhigeeda dambedan inoogu jirin wuxuu yidhi maya ma qabo ood midda kale madaxweyne shacbi codkii ku fadhiya unba dee adaygaa yeelan karo odhan kara no David Cameron waan kaa diiday waxaa sidan iguma jirto laakiin kuwa sameeyay dee xasan sheekh ma odhan karo sheekh shariif ma odhan karay because of gabigiisaa la lahaatee waa la samaystaa annaguna waxaan somalila ku faanayna annagaa madaxweyne ayaga samaysano kalsoonida shacabkiisu wataa marka wuxuu haystaa kalsooni uu ku diidi karo obama ku diidi karo uu ku diidi karo blair ku diidi karo ku diiday kaa David Cameron ba ku diiday kii dhaqaalaha loogu ururinayay 2012kaasi turkiga xukuumaddiinu ka qabashay anugu kasoo horjeeday kii dambe lakiin brusels dee waa kiis ka diiday siyaasaduna dee xisbi baan ka tirsanaa udu baan ahay nin mucaarid ahoo xisbigiisu markii horena muxaafid ahaa muxaafid ka fog ee adag ee guulwadaha nooca lagu tilmaamaan ahaan jiray markay udub talada haysay markay dee mucaaridka noqotay in mucaarid eg systemkaan ilaalinayna oo dimuqraadiyaddaan ilaalinayna wax walbaan lakiin dee xisbigeygi uu ka baxay faalikada markaasoo choicekaanu malihii mar haddii xisbigeygu dhacay inaan doorto siyaasadaadii halkay ku habboonay biyo dhigi karaysaa dee waan qiimeynaya marka wadani baan marayaa cid baan marayaa kulmiya saaweynaya waxay ku bays karaysan tahay waxay ku fadhidaa siyaasadayda maxaa u masaalixa ee codka shacabkeen ku fadhiyo ka turjumi kara masaalixiisii marka aniga layga soo doortay gobolka awdal masaalixda gobolka awdal baysd bay ku tahay siyaasadeedu jihaday qaadayso marka markaa uu yidhaahdo madaxweynuhu waxaan madaxweyne ka ahay somalilan madaxweynihii afraad saddex madaxweyne iga horreeyey waxaan ka qabtay bal saddexdooda kale isku daro soo sheeg mkeeya dhibcasita haa oy gartii noqoto marka ma waxaad odhanay waxa ka hadkaa ka xanaaqa ma odhan karaysa waxa leeda weliba okay wax badan baa haddana ay dhiban waxaan doonaya inaad dekedda lugaya ay dhisto inaad dariiqiisa ilaa ay dhisto inaad report caalamiya iga samayso magaalada buurama inaad positionska siyaasiga intaba iyo samayso marka waxna waan ka hayaa wax dhibanna waan ka doonaya de waana ku taageeraya wax wanaagsan uu qabto way saan qaab usoo gudbin jirtay mucaaradaada iyo dadka inta badan waxaa leeyahaa siyaasadda somalilan ay gaalada ku naanaysto below the belt ama siyaasadda suunka ka hooseysa shakhsiyadda aan kursiga la dhaliilin ama haykalka la dhaliilin qofka iyo shakhsiyaddiisa la dhalilo inta badan waxaa loo jeexmiyaysin taa maaha lakiin aad usaad u arkaa siyaasadda lafteeda dee taa lafteeda waxaan u arkaa haddaan shakhsiyadda madaxweynaha un iska sito in eriyado siyaasadda markaa kama hadlayo waa nooc min alcadaawad oo kale aniga bolosigii horena kumay jirin madaxweynaha anaano mucaaradkua baan wada hadli jiray oo negotiationa dhex mari jiray oo nin badan discus karayna arrimaha golaha mar golaha iyagu isla kacsanaa ereyadaan na dhex maray madaxweynaha ayaa aniga waxaa ka mid ahay madaxweyne waxaan ogol ahaa taariikhdaada inaad history kaga tagto legacy ka tagto gobol waddankan because of taariikh horo fogna waad ku leedahay maantana inaad ku dhammaysato iyadoo taariikh dahabi kaa taallo hadda mustaqbal ifaya inaad iga tagto iyo golo waayo waxaan ahay dad nin daayar siyaasadda ku cusub mustaqbal doonaya aan doonayna in waddan nadiifa oo sharcigu shaqeeyo oo dhaqaalihiisu dhisan yahay ummaddiisu isogoshahay cadaaladii taallo wax la wada leeyahay inaad ka tagto way gu gacan qaaday marka marnaba mucaaradadaydu inaan madaxweynaha ku criticise karaya shakhsiyaddiisa ama qoladiisa ama gobolku ka soo jeedo xashaa lillah dee siyaasadu ma noqonayso anna qofnima umaba dhalan dee nin dal culimo kasoo jeedaan ahay oo sheekha marka ma in xaasidnima xashaa lillaahi lakiin dee waan criticise karaynaya waayahay xildhibaan waxaa yara badantay imika inaad xaggii madaxweyneaad ku siyaasatihiin laakiin xisbiga de madaxweynuhu leeyahy kulmiyo la yidhaahdo oo haddana shirweynihiisa qabsanaya axmed yaasiin marka waxaa laleeyahay de kulmiyo dad badan buu xildhibaano maca kuwa deegaankaba ha ahaadaan ayuu xaflado qabtay marka lee axmed yaasiin kulmiyo soo geliya waxaa la filayay in xaflad weyn oo madaxda sare waddanka ugu sareysa kasoo qayb gasho dee uu kusoo digan rabto taama meeshaad ka saaraysaa mise waad sii ugu xisaabadnaa ma doona inaan ka hor dhaco shidhaweyd ba waxaan idhi xisbi uman ka hilaaci doonaa ayaan la iga degdegin waana lagu farxi doonaa baa laga yaabaa horta dee kulmiyo axmed yaasiin galay maaha can david agreement oo kale ma noqonayso ma ama saadaadkii tel aviv ka degay maa xisaabta qaranka iyo somalilan waa ummadaa wadale waynu waxaynu ka wada tashanay siday ku samaysmeen
araba lagu kala duwanaa wala wada bunayni iyo imkaan uu golaha dhexdiisa ku kala duwanaa aragtida siyaasiga baan hadda intaalkan buu ku wada cabeyno shaqo ku wada cabeyni marka waani ku sheegay kuuri siyaasada waxan ku bays kareenaya marba umadii aan codkooda ku fadhiyeen matalayay maxa ay ku soo baxaysa ama halkeed xisbigeed danihiisu sida ugu haboon ka fulayaan bixis ku tahay kulmiyana galitaankiisu day marka horan naga ma xidhnayn imkana wax cusub oo dadku ay la yaabi doonaan ma laakiin kulli siyaasiyiinta waaweyn ama miisaan siyaasiga loo tirinayo xisaabtu day xaflada way u sameeyaan soo dhaweyn badanna way u qabtaan waxaan isleeyahay haddaad xisbi unaad u deelinkaygi baabaaya gasho kaad gashaba dhiig cusub oo waxtar u leh shacbiga somalilan waxtar u leh xisbiga waxtar u leh sistemka jira bad ku kordhin maataa way labada su-aalood ugu dambeeyay aan jeclahay inaan ku weydiiyo aan ku horreysiiyo midna waa mid tadambe aan ku dambeysiiy tahore aan ku siiyo waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo su-aashaas waxay tahay golaha wakiilada ka tirsan tahay guddida arrimaha bulshadaa tahay dabcan xeerar baa la keenayaa laga doodaya golaha wakiilada waxaa garwadan kaa guddoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi cirro waxaa dhici karta sidii dhawaanba dhacday inaad ku kala duwanaataan fikradaha waxaa dhici karta maadaama xisbigii wadani xubno ka mid golaha ku jiraan inuu guddoomiyuhu la jeclaado adugka axmed yaasin ahaan maadaama hore lagu weydiiyey sidee baad u aragtaa in guddoomiyihii xisbiga wadani sharciga ha u jideeyo laakiin xaggii dhexdhexaadnimo ha noqoto ama ha noqoto mowqifyada ay kala qaadanayaan golaha xildhibaanadui inuu idiin jeer garay horta sharciga wa ogolaaday sidaad sheegtay oo sharcigu ama wuxuu noqdaa mid qoran oo arrinta caynka iyo caynkaasi markay timaada xalkeedu waa kaa u yidhaha sicad ama mid loogu jaangooyo kab hore oo bresiden baa la yidhaha so dhaqankeenii soomaaliga ahayd xeerarkeenii soomaaliyeedna way ku jirtay waxaa la odhan jiray arrinta aad iga doonaysa hebelow makaba mise waa kitaab makitaab baayo waa kitaabka ilaahay ba de soomaalidu haysatay oo dhaqan ay u lahaydo ma aayad hebelaaya ma xadiiskii ma axkaamtii ma minhaajkaa sidaa qoraya magtaad igaga doonaysa masalan ama waxaa laysku haysto mise kabbaad u haysaa kab waa bresiden markaan afkeen luqada languagekan lowga ku sheegno waa dhacdo dhacdadu waxay noqotaa xeer lagu kala baxay xeer buu noqdaa waxaa argumanka cabdiraxmaan cirro ahaa dee cigaal baa udub aasaasay isagoo madaxweynihii qaranka riyaala udub guddoomiyena ka ahaa madaxweynihii qarankana ahaa macnaha bori ka mida dowladda nin guddoomiye xisbi ka ahi dee uu noqon karaabay bresiden utahay soo maa taas argumankaa waan la waafaqsana ta golaha dhexdiisa iyo dhexdhexaadnimadii wuxuu xaq u leeyahay aan xaq ugu leenahay markuu golaha jeer karaynayo inuu dee cadaalad noo sameeyo dooda si a isku mida inuu noogu qaybiyo go-aanada golaha markuu fulinayo sideeda u qaado sidii cadaaladdu ahayd isna wuxuu xaq u leeyahay dee markuu golaha aanu jeer garaynayn xisbigiisa inuu siyaasadiisa ka shaqeeyo marka i don't think laba dee aan isku camaaluqi karo oo ay yihiin in uu mid lumiyo hadduu mid la yimaado ma aha lama muuqato way su-aasha ugu dambeysa kuweydiinaya xildhibaan waxay tahay dad badan ba waxay yidhahdeen xildhibaan axmed yaasiin shaqaale ayaan inkastoo dee dhar shaqo kasoo jeedo haddana inta badan telefishinada wax laga daawadaa siisanada marka ajnabi gaadhay adoo dikriyaya oo hadraynaya dadka qaar waya axmed yaasiin waaba suufido dooda noocaasa keena inkastoo arrin xiisanada tahay oo mas-uul dee dada khaldan aad ka mid tahay mas-uuliyiinta ugu casan arrintaa kusoo shaac maaratay bulshadu ay ku aragto fikradda adigu xantaa ma ogtahay bulshada sidexdeeda ma kala kulantay dabcan waan ogahay inaad ku qanacsan tahay oo dee dabcan dilladda aad ku qanacsan tahay horta dee waxaan siyaasadaha isbedbedelay lakiin caqiidadu waa bas waa wax fadhiyo oo meel ku harka wey waa wax la aaminsan yahay xadraynta iyo dariiqadeeda iyo tasawufkayga iyo sufinimadeeduna dee waa mid hidde aan u qabo oon sanad u haysta ilaa saxaabadii rasuulka maxamed alfaatix waa ninkii qustandiiniye xoreeyey maxamed alfaatixii labaad qarnigii sagaalada hijriyada nebi maxamed wuxuu sii ishaaru sii sheegay xoreynta istanbul qustandiiniye furitaankeeda nicma aljeyshu jeyshuhaa wa nicma alamiiru amiiruhaa buu nicma aljeysh jeysh nimcalihi waa jeyshka maalintaa qustandiiniye furanaya istanbul wa nicma alamiiru amiiruhaa amiirka maalintaa ciidankaa wataana nicma alamiiru buu nebigu ku tilmaamay bal waqtigii nebiga ilaa qarnigii sagaalada hijrada u fiirsan 900 years bay qaadatay furitaankii qustantiniya istanbul aba ayuub alansaari wuxuu ku wafaaday uu ku shahiiday duleedka magaalada istanbul isagoo isle noqoti nicma aljeyshu jeyshuha lakin ilahay uma qadar 900 jir baa maalintu shahiiday saxaabigiiaba ayuub alansaari wuxuuna isku dayay 900 jir jihaadkaa u gelayay xadiiskaa rasuulka hadalkaa rasuulka kasoo baxay nicma aljeyshu aad gashi ilahay wuxuu qadaray 900 sano kadib maxamed alfaatix markii uu furtay nicma aljeyshu jeyshuhaadii isagay noqotay
ونعم الأمير وأميرها قصي نقطة إلى كسب نقطة تمانتي إسطنبول فرتوا لقوا حد ريني ولقوا ذكريه وكان مزولين يقولوا وين يا يجوا حل هيا إسلام كه جامين يا سو حد ريني يسود ذكريه أما كذا الدنيا عصر يا ده دونيس تبرام من استك ملزي يمرك موريد كني بيقول ده جايو ودوين كل شو جايو تدخل وشارع على مراعي ولا لم موريد جايو فك حل كي كان حل بعدهم هيو حل كي وين إسلام كله أيو بل لسلا ذكريه يا هذا الدور كده مو تكاس إن شاء الله تعالى وريد حليمان أحمد حليمان أحمد شغال عيال له هذه أدب ما صرت أقول شيء برامج كان دير يعني ابن تامن إيه أقوله وذا جي أدب كهجم هالعلنية أختي قاعة إيوه أنتي وحياة فربنا هذا كبير مش أدب كهجم هالعلنية وأنا شغال يا مركل إيش كسر نقطة إن شاء الله تعالى أروح أقول ده أنت وذا شيء إذا قيمها يقدر يتمدن وبرامج كي له وذا جاي حليمان أحمد شغال عيال له أحمد ياسين لو يقانو كم إذا حليمان هذا قلها وكيل هذا جمهورية ده سمال لان كان مذا جودي ده أرمها برشدة يقولها سي وأنك ورئيسنا هي أرمها فربنا هو يكمل دين حال دي ذلك صامري حتى توكل سوقي هاي توليس كذلك هي جارهان ودوينك يقول بأرمها كله حسب بدن وعنا برامج كان إدي سو دياري يعني جو أحمد رحمة إيجال عبد عمر جبريل يشتر ماركة محمد عقل هادي أيادين عفر سبب يكبر ده بينه شوقي لما أنا طبعا هاي بها تلفيش قرن كا استوديو قبل هذا هرقيسة وحنتيجي تيجي انت برامج كمل لما تكون كل بدونه سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. Yeah.